waxa habeenimadii xalay masjid ushidayar oo ah masaajid ku yaalla magaalada Berbera lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur'aanka Kariimka, kaasoo muddo 2 sano ah uu ka socday masaajidkaasi. Waxaana masaajidka ka marin jiray Sheikh Jimcaale Maxamed Xaashi. Munaasibadan oo ka qabsootay masjidka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada u diin maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, madax dhaqameed xildhibaano ka socday golaha wakiilada Soomaaliland iyo bulshadii ka faa'iideysan jirtay muddadu socday tafsiirkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi faahfaahin ballaaran ka bixiyey Sheikh Jimcaale Maxamed Xaashi oo ah sheikhi masaajidkani ka mari jiray tafsiirka. Muddada uu tafsiirku socday, haddaynu warbixin kooban ka bixino, tafsiirku wuxuu socday 2 sano iyo 6 bilood buu socday. Duruusta amba darsiga halkan ka baxay marka la qiimeeyo wuxuu dhigmayaa 308 darsi. Tisi kale haddii la dhigo wuxuu noqonayaa 308 habeen ayuu 10 ka baxay masaajidkan. Inkastoo fasaxyo badan iyo koroonihii iyo ay soo dhex galeen, haddana mar walba duruuf kastoo jirta waxaan ku dadaalay darsigaasi inaanu baaqan oo sidii soo baxo. Ilaahayna waa inoo suurtageliyey. Darsigu diyaarin buu u baahan yahay oo tafsiirku waa kutub kala duwan, ilaa 4 kitaab 5 kitaab baan tafsiirka kasoo diyaarin jiray. Muddada aan soo diyaarin jiray 3 saacadood bay qaadan jirtay, mararka qaarkood 4 saacadood, waayo waxaa la akhrinaya la diyaarinaya waa kalaamkii Ilaahay. Ilaalin badan buu u baahan yahay. Wa antaquulu cala allahi maa laa taclamuun, taanoo ka baqaya ayaan diyaarin badan samayn jiray. Inaanad kelmad ku hadal aanu ilaahay oran waa duruunta waaweyn bay ka mid tahay. Marka waqtigaasuu qaadan jiray ilaa 3 saacadood 4 saacadood ayuu qaadan jiray. Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay culimada u diintii kasoo qayb gashay munaasibadani, iyagu sheekha la uga baryay inuu miisaanka xasanaadka u saaro muddadii uu tafsiirkani waday. Marka koowaad, ilaahay bay inagu mahadnaqaynaa mahad oo dhammi ilaahay bay usugnaatay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa sheekheena Sheikh Jimcaale ilaahay waafajiyey halkan inuu ilaahay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii dadka uga fasiro, uga macneeyo, u soo gudbiyo. Waxaan leeyahay ilaahay ka abaalmariyo ciddii ka faa'iidaysatay ee mid cilmi dhawood ku qaadatay iyo mid ardaynimo iyo barasho ku qaadatayba ilaahay haydu ku anfaco. Way jirtaa ku fikira inuu qof waliba an yatacallam wayacmal wayadcu wayataraqan, inuu ku kalsoonaado cidina kaamasad hoola taa ku kalsoonow. Qur-aanka iyana aan liidin, dadkeenna aan barno, xalaqaadka aynu soo camirno, inta ka maqalna aynu ugu gacan haadinno. Shalay sheekheennu wuxuu ahaa arday, wuu soo baxay maanta. Macalinka uu sheegay Maxamed Cabdigu waa aniga, yacni shalay ayay ahayd, ma ku waxbaranay. Wuu soo baxay maanta, waa kaa uu dhigaya. Haddii aad maanta dadaasho waad soo baxaysaa sheekhaagii oo weli dhallinyara ayaa adiguna sheekh noqonaysaa oo diraasaynaysaa. Anagu markaa si gooni ah ayay sharaf noogu tahay. Kaliyanaan iftiimiyo shayga lagaga guulaysanayaa awood waynu ognahay meeshaynu joogno. Shayga lagaga guulaysanaya waa cilmiga shareecada in la barto. Cilmiga shareecada barashadiisa, weelayntiisa, xifdintiisa ayaa cid walba ka adag. Taa waxa weeye ha lagu dadaalo. Oo runtii xalaqada Sheikh Jimcaale wada iyo xalaqaad kala miya aad iyo aad ha loogu dadaalo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasibadani. Cabdullaah Itqaalku buu ilaa yidhi, iyo maaha khayrku in iminka tafsiir baa Sheikh Jimcaale iminka reer Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinnaa sheekhii halkan oo sheekh shidayarada. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraamsiyo, miisaanka xasanaadka ugu saaro. Shaqsi wanaagsan buu ahaa, saaxiib baanu ahayn, shaarna argaysoona ku ahayn. Sidaa uu sheegay salaadiintii ugu horreeyba waa ninka maanta nagu dhiirogeliyey sheekhani masaajkani u dhiibay. Laakiin argaysaa baanu ka akhrin lahaa tafsiir sar ugu soo camirisaa maraa naguma soo camireene. Taasi wax reer Berbera khayr badan Allah idin siiyo. Oo dhowr ah marka waxaan aad ugu baahnaan jirnay waayadii hore dacaydiyadii wixii ka horreeyey xagga fanka oo boqorka hebelka, codka hebelka waxaas lahaan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waa naga xoreeyey oo xagga diinta. Dee waad arkaysaa Sheekh Jimcaale
مساجد هجست بربركو يالو أنا وحنا يا أنت تشيا مرا ترى مراها وحن أنا وأركا وأنا جب شارن يا بشر أنك صوت شيدو نصري با صعدا قول با صعتا هتا موقتا إلى وحن كره شنيا إن وحب يرس بدل الدعاء إن شاء الله تعالى ورحمة الله وبركاته كل ما أنت أولا وحينو هل كانوا قلنا هذا علينا على الله سبحانه وتعالى إن وصول كوميي قوب لغو ختم أيو كلام كيسي شرفت لها وحا كلام هل كانوا قلنا هذا علينا شيخ جمالي محمد حاشي وكتاب كندميي وأن كل أنا يقول لي أن أرضي ذا كم ذا أيام فريستي اللي في سمر هو أرضي مرك حيتا كنت وحنوما هالنقينا عدة مدشن سبعة وقع سوكا كنتي قيل كستيهين وحلينا جزاكم الله خيرا ومرك الشيخ جمعال مفصل كوه الرئيو geesta kale iyaguna halkaas waxa hadalka iska daba qaatay xildhibaan barxad jaamac batoon oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan aadan ismaan xarbi waxaa tusaale u maday igan dhigtay oo turkooda laata ka kun ee cod ilaahay ba keenay oo ino farriyo xurumadiisa iyo qabyaaladii laga baxay la tusaala haddii diin noqotana waa ka jamcaale noo soo baxay haddii saldanada qurux noqotana waa kan suldaan daakir iyo abu sufyaan iyo boqorka iyo dadkii labanta ay bartan ka hadlayay ay umada u soo baxay النبي رهيم نأجي يا سيدنا نكير الله خلا خلافة يشرفته ولا جلسي إلى هاي تاريخ نواصطر سومال الآن من النواصة كيسا يو أمضى مسلم كمان النواصة كيسا يوني تشيل هدي مرة يعني نكو هم فلك يسوعان تي يو واحد سيد سودان ذاكر شيء ومحمد صلى الله عليه عمر دولا يا مريم المرسل يا الشوجي ما ترى نجمع مركو الدين gabagabadii iyaguna waxa halkaasii ka hadlay meel ku xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo Barasaabka gobolka Saahil Ahmed Maxamed Haashi inaynu xusno oo u dabaal degno tafsiirka Qur'aanka Kariimka masaajidkan uu Sheekh Jamaal uu ka dhameeyay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu siyaadiyo inagana aan naga dhigo kuwii maaragtay ku amal fala ku dhaqma runtii dad badan baa jira oo quraanka akhriya oo aan garanayn laakiin macnihiisa marka waxa muhiim ah inaynu ka faa'iideysano oo waxa laga yaabaa qofkii uu fududahay akhriskiisa quraanka uu akhriyay in aanu macnihii iyo tafsiirkii aanu garanaynin masaajidada mid walba lagu tukadaa mid walba waynu nabadnaa tafsiir kasta way dhegaysanaa ولما شخص معانا إلى هاي عدنا وسيا بقرفوا عن في عنا ولا يستو وأهم شيء يا أنت من بلا سوى أرك يا غرف الدواء كون يا شم بقال ده ولا لقى مغلش لي وحلا وحا مقاحي يوم ده يتكون كشقيرة يا أتكا يو تفسير كا قوي كله فايد يستي أكثر أشياء بعند كل هذا هذا كل هذا كل شيء يا مركي مناسبة دني صار ما تيا شادو يو حل جنوسي أردي دي كفايد يستي مدة وسعودي تفسير كقرآن ككريم كا حمسة أحمد عيد وركة تلفيش كسي بي تي في مجلة بربرة هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان